caruuray waa maxay farshaxan farshaxanku waxa weeyaan qaab hal abuureed aan ku kala fahmi karno dadka sidii wax u soo bandhigi karaan iyo sidoo kale sidii wax u soo wari karaan xitaa wuxuu xasuusinayaa dhaqankeennii hore ee farshaxanka ahaa caruuray waa maxay hal abuurka gacanta lagu sawiro waa qaab lagu cabiro fikradaha iyo dareemaha adigoo isticmaalaya kalaraan iyo waraaqado intee leeg buu farshaxanku noloshaada saameeyey saameyntii ugu lahaa berigan yaraa in aan ku bilaabay inaan wax sawiro intaanan iskuulan gelin intaanan qoraalka iyo baran inaan sawirada ka horbartay walaashii oo igu weynba iskuulka laga horgeliyey deetana marka iskuulkii loo bilaabay loo dhigi jiray iyada aniga wax liikin jiray buugtan yar colorinka so waan ku sawiri jiray so berigan yaraa markasta waxaan haysan jiray waxyaalo waraaqo xun aan ku sawiro file yar baan lahaan jiray lagu guri jiray so saameyntu iiga tagay inaan nafteyda ku cabiri karayo kalar ahaan sawir ahaan inaan xitaa markaan wax dhiganayo iskuulkii aan galay markaan islahay wixii ha iloobin inaan sawiro noqday more visual learning then qoraalkii xifdigii ku celcelin intaan ku celcelin lahaa waan sawiraa shaybka ku yaala hadalku ayaan ku xasuustaa dhusna markaan imtixaanka galo oo kale maxaad kula talin lahayd waalidka iyo caruurta caruurta waxaan odhan lahaa isku day inaad wax sawirto ood hays odhan sawirku inuu yahay wax kaa fog aad u baahantahay inay cid ku bato xitaa haddaan haysan fursaddii meel lagugu baro ku celcelintayo saad kolba wixii aad erkisaad ugu dayeynaysid ayaad marka dambe adugu iskaa wax baran kartaa ogowna sawirku ma aha mid waqtiga firaaqada qole aad samaynaysid uu yahay wax aad hadhowtalo shaqo ku noqon karaya qaybo kala duwan oo takhasusiyada kala duwan ah oo wax kuugu tari karayo uu ka mid yahay interior design amba graphic design amba architecture and visual art general xitaa photography kalaradaad fahmaysaa waxa oo dhan wuu hoos gelayaa markaa shaqooyin fara badan baa hoos iman karaya waalidkan waxaan odhan lahaa ilmahaaga maha qasab inuu wax dhigashada un ku wanaagsanaado laga yaabo inuu leeyahay hibooyin kaloo ilaahay siiyey marka kolba dhinacuu u badan yahay inaad garatid intay yaryar yihiin aad ula talisid hartolo inuu qaybaha uu ku shaqaysto uu la maalgeliyo oo si fiican looga daba shaqeeyo oo kale loo kabciyo qaybtaa uu ku wanaagsan yahay si ay u noqoto moor hibooyinkiisa dee ay meel gaarsiiso caruuray farshaxanka soo saameeyaa maskaxdeena kalaradu waxay aad soo jiitaan caruurta yaryar wuxuuna adduunka oo dhan ee bilowga horeeya u noqdaan caddaan iyo madow kadibna farxad iyo fuduul ayuu ka abuurtaa markuu burto kalarada kala duwan waa maxay faa'iidooyinkii ay caruurtu u leeyihiin farshaxanka caruurtu waxay leeyihiin kobcinta garaadkooga iyo maskaxdooda caafimaadka jidhkooga iyo ogaalkooga farshaxanka caruurta wuxuu ka caawiyaa inay dareemahooga soo gudbiyaan farshaxanka in caruurta lagu cirbiyo waa arrin muhiim u ah koriinshaha maskaxdooda iyo kobcinta awoodahooda jir ahaaneed ilmaha yar farshaxanka uu sawiro waxaad ka ogaan kartaa heerka uu ogaalkiisu gaarsiisan yahay waxaa sii bataa awoodahooda ciyaareed iyo firfircoonidooda iyo in ay si fiican ugu fiirsadaan adduunka dhinacyadooda ku hareeraysan sidoo kale wuxuu xoojiyaa kalsoonida ay carruurtu naftooda iyo hal abuurkooda ay ku qabaan wuxuu isku soo dhoweeyaa waalidka iyo carruurta waayo ilmaha yari markuu fahmo dareemihiisa kala duwan iyo baahiyaha naftiisa waxaa waalidkuna sii fahmayaa sida carruurtaasi ula dhaqmi lahaa
caruuray su-aasha koowaad in weydiinaya waxay tahay farshaxanka amba in aad wax sawirtid ma jeceshahay haa waan jecelahay waan jecelahay waxaan ku soo bandhigaa awoodeeda curineed sababtoo ah waxaan ku dareemaa xorriyad iyo hal-abuur fara badan caruuray su-aasha labaadna waxay tahay kalaradeebada ugu jeceshiin waxaan ugu jecelahay midabka madowga casaankan ugu jecelay kala raanta